golaha xisbiyada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dhinacyada ku diraraya deegaanka Qorile inay joojiyaan dagaaladaasi si shuruud la'aan ah sida ay warbixinta murtaas ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Hibe Maxamed Nuur golaha xisbiyada Soomaaliyeed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa baaq waxay ugu direen beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanka Qorile kaawa sheegan in loo baahan yahay beelahaasi inay soo fadhiistaan isla markaana ay ka taliyaan ayaha deegaankaasi waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa ee golaha xisbiyada Soomaaliyeed oo ka hadlaya arintaasi waxaan u aragnaa inay tahay dhibaato runtii aad u weyn oo foolxun oo u baahan in si degdeg wax loo qabto waxa dhimanaya dadka Soomaaliyeed waxa qaxaya waa Soomaalidi waxa dhaawac ma galaya yaani waxa dal ugu diray oo macallin ma jiraan dagaalkan waliba muddo soo noqonayo haddii uu sad hor dhow jeerna waa dhacay waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland inay si cadaalad ah oo xaq ah ay ku xaliso dhibaatada meesha ka dhacday odayaasha iyo dadka deegaanka iyo wax garadkan waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inay u joojiyaan dagaalka arintana loo xaliyo Soomaalidu geed bay fariistay gogol bay lahayd in la fariisto la xaliyo waxaan idin sheegayaa dagaaladan hadda ka socda meeshaas hadii aysan siyaasadeysnayn waa la xalin lahaa waayo waxaan aaminsanahay in xeerarka iyo dhaqamada u yaala beelaha Soomaaliyeed khaasatan dhulkaas hadda dagaalku ka socdo gobolka Sanaag inay ku filan lahaayeen inay joojiyaan dagaalka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa wixii siyaasada oo halkaa ku dhex jirta labada dhinacba ha laga saaro ha loo daayo dhaqanku inuu arintaa xaliyo xeer baa jira ay ku dhaqmaan wixii la isdheer yahay geel baa la kala qaataa iyo mag halkaa ha lagu joojiyo gabdhaha laysa siiyaa soomaalidu dhaqan fiican bay leedahay oo lagu xaliyo dhibta dhaca oo la yidhaahdo markii loo daayo dhaqanka waxaa la yidhaahdaa meeshii xinjiri ku bururto waxaa lagu bururiyaa xab xabbaa lagu bururiyaa halkaas waxa weeye dadkii wax kala gaareen baa ahli isu noqonaya baaqaas oo loo jeedinayo reer Qoriile dagaal ka socdo waa la dhibay waa la xanuujiyey inta ay sheegeen raggaas oo dhan ayaa la qabay hal qodob ayaa dheeri ah dhiig horta in la daadiyo sidiisaba waa xaaraan mana ku sii jirto ashhurul xurum bilooyinka oo xurumka ah waa ka sii daran tahay dhiig in la daadiyo sidaas darteed haddii wax kale ay xataa fahmo ha fahmaano in bisha lagu jiro ay tahay bishii ugu muhiimsanayd in lagu jiro oo ay xaaraanta in dhiig la daadiyo marka waxaan ka codsanaynaa culimada u diinka oo dhaqameedyada qaybaha bulshada in loo istaago arintaas Hibe Maxamed Nuur Somali Channel magaalada Muqdisho